waa dareemaha ugu qaalisan biniaadanka waxyaaba badanaya daciifiya kuwaasoo si dabiici ah looga hortagi karo laguna xalin karo cunista cuno isku dheeli jiran oo caafimaad leh waxay ilaalisaa caafimaadka indhaha waxayna ka hortagtaa ciladaha aragga lumiya haddaba warbixintan waxa uu daryeel magazin kusoo gudbinayaa koiyo toban cuno oo wanaajiye caafimaadka indhaha awooda araggana siyaadiya kalluunku wuxuu qani ku yahay dufanka oo meega tri kaasoo u fiican caafimaadka indhaha khaasatan xoobka isha ee loo yaqaano ratina dufanadan caafimaadka lehi waxay ka hortagaan gulukoomada ciladda isha qaladaan iyo xanuunka loo yaqaano macuular degeneration oo ah cillad timaada ma qofka marka uu duqoobo beedka ama ukunta ukunta qeybta huruudda ama jaallaha ah waxaa ku jira maadooyinka si lutiin iyo ssantil kuwaas oo muhiim u ah caafimaadka indhaha kana hortaga in aragu daciifo ama uulumo ku dadaal inaad ukunta cunto maalin kasta si aad u siyaadisay awooda aragaaga rngabarbarooniga wuxuu u roonyahay xididada dhiigga ee indhaha sidoo kalena wuxuu yareeyaa halista caadka indhaha waxaa ka buuxa fitamiinada e c iyo e oo u fiican araga waxaa ku badan fitamin e iyo dufanka oo meega tri cunusta lowska oo la joogteeye waxay caawisaa ka hortaga caadka indhaha iyo xanuunka macular degeneration timirta timirta waxaa ku jira fitaminka e oo wanaajiye arag islamarkaana caawiya daweynta indhabeelka habeenkii ama waxa ay soomaalidu u taqaano habeenada oo ah cudur ku dhacay indhaha marar badanna qofka inta uu yaryahay ku bilowda qofka habeenada lihi waxa uu si fiican wax u arki karaa maalintii laakiin habeenkii haddii aanu iftiin badani jirin waxaa ku adkaada araga uacaeemcagkhudrada caleemaha cagaaran sida koostada iyo sukuumada waxaa ka buuxa maadooyinka lutiin iyo s waxay kaloo qani ku yihiin vitamin c iyo vitamin e khudradani waxay yareysaa halista xanuunada araga lumiya sida caadka indhaha iyo macular genrtion kaarootada kaarowtada waxaa ku jirta maadada loo yaqaano beeta karotiin oo indhaha faa-iido u leh taasoo siyaadisa awooda aragga kaarowtada marka la cuno maadadaas waxaa la geeyaa beerka kadib beerka waxa uu bedelaa fitamin a kadib fitamin ega waxay ishu usii bedeshaa maadada muhiimka ah ee ishu u baahan tahay ee loo yaqaano rodhobsan oo ah maadada uu qaabilsan aragtida midabka waxay kaloo maadada beeta koratiin ay ka hortagtaa dhaawaca sonkorta isha ay gaadsiiso caadka indhaha fuula iyo xanuunka makular generation liinta oranjada oranjada waxaa ku badan fitaminc oo u fiican caafimaadka indhaha faytaminkani waxa uu ka qeyb qaataa caafimaadka xididada dhiigga ee indhaha wuxuuna la dagaalamaa caadka indhaha cabitaanka liinta oranjiga waxaa ka buuxa maadooyinka lutin iyo ssantilrahaamacan baradhada macaani waa il aad u fiican oo laga helo maadada betkorti taas <muchas> oo ka hortagta ciladaha indhaha ku dhaca sida caadka indhaha fuula indhoqaleylka iyo indhobeelka habeenkii baradhada macaani waxay kaloo hoos udhigtaa infeksnada indhaha ku dhaca cinabka cinabka cas waxaa ku jira maadada loo yaqaano rsferatl taasoo la aaminsan yahay in ay door weyn ka ciyaarto ilaalinta caafimaadka indhaha sidoo kale cinabka waxaa ku jira maadooyinka lutin iyo oo xuubka isha ka ilaaliya dhaawaca uu sababowxa loo yaqaano oxidatife stras baamiyaha baamiyuhu wuxuu uron yahay aragga iyo caafimaadka maqaarka sababtuna waa fitamin eega ka buuxa iyo walxaha sunsaarista ee laga helo waxaan rajaynayaa inaad ka faa-iideen casharkan fadlan lyg saara muuqaalka lana wadaaga saaxiibadiina waousii sheer gareeya si ay uga faa'idaystaan aad baad umahadsantaheen